qofkii suga samirka noloshu ma jabiso qofkii garta qiimaha jacaylkana wuxuu ku noolaadaa deganaan qofkii sacaadada iyo farxadda la qaybsada kuwa kale wuxuu dareemayaa qiimaha bani'aadannimada ma garanaysaan noloshu waxay ka kooban tahay waa sidii uu jibriil ku yidhi nebi muxamed sallallahu calayhi wasallam muxamedow sallallahu calayhi wasallam intaa doonto noolow adigu waxaa tahay mid dhimanaya ciddaa doontana jeclow adigu waxaa tahay mid faarujiyo oo ka taga waxaad doontid camal fal se la soco waxaad fashaa waa lagaa abaalmarin doonaa walaalayaal taasi ayaa ah micnaha nolosha oo kooban shayga keliya ee noloshani inaga dhigaya kuwa adag wax kastoo inaga hor yimaadaba waa yaqiin dhaba inaan ku qabno inuu alle yahay mid ka awooda wax walba iyo in adduunyadu ay tahay mid laga tegayo inaad dhanka wanaagsan wax ka eegtaa micnaheedu ma ahan oo keliya inaad mar walba faraxsanaato sidoo kale waa inaad garato wakhtiyada adag inay weli jiraan maalmo wacan oo ka dambeeya qiimaha ay naftaadu ku yeelanayso bulshada dhexdeeda adiga ayaa doorashadeeda iska leh haddaad isku aragto qof liito oo aanan waxba qaban karin xaqiiqdii qof liita ayaad noqonaysaa haddaad isku aragto qof wax qaban karana waad qabanaysaa weliba waxaad u qabanaysaa sida ugu wanaagsan haddaba laba mid uun dooro inaad adigu naftaada silsilado ku xirto aad la harto ama inaad aaminto inay naftaada wax tari karto oo ay wax badan qaban karto kadibna waxaa hubaala haddaad ficil la timaaddo inaad wax qabsanayso horumarna aad gaarayso ku dadaal wixii qiimo kuu samaynaya allana kaalmayso hana caajisin oo haysdhiibin weliga samirka badi qadarkana rumaysnow horayna u soco xitaa sida diindiinka aad u socotide xitaa haddaad doonto kun jeer guuldarayso laakiin haniyad jebin marnaba waxaa hubaala inaad maalin uun aad arki doontid adigoo bulshada ka dhex iftiimaya ogowna muslimka kartida badan wuu ka qayr badan yahay muslimka awooddiisa aamini waaya ha u noolaan in qof kasta uu raalli ka noqdo waxa aad qabanayso taasi adiga waxba kaama gelin u daa dadku waxay doonayaan ha kaa malaystaane keliya adigu mar kasta ku dadaal hal arrin taasi oo ah inaad raali geliso alle oo waxa aad samaynaysana ay ahaadaan wax uu alla raali ka yahay haddii uu alla raali ka yahay waxa aad qabanayso cidna inay hawshaada wax kaaga sheegto marnaba uma baahnid